golaha wasiirada sharafta leh ee halka fadhiya horta nimayow sharcigan noor yaal bariga bartamaha afrika ah heshiiskan noor yaal bariga bartamaha afrika horta nimayow soomaaliya inay ku biirto bariga bartamaha afrika waxa ilmaan baa diidan waa su'aal inay ciidamadaas ama aan baahnaan aan soomaan baa kun shan boqol qaadatay nin soomaaliyeed oo bariga bartamaha lagu daray oo kun shan boqol mushaarkiis ka bilaabanaya xildhibaan diidan ma halkan fadhiya ilaahay ku dhaarshay yaa diidan ma halkan fadhiya barigii bartamaha afrika dhiibaya yaa barasaaskan waa socdaa barasaasku waa socdaa aniga waxaan ka hadlayaa mowqifkayga mustaqbalkan waa socdaa barigii bartamaha afrika hadda ka hor aniga baarlamaanka baarlamaanka hore waxaan ka mid ahaa guddiga baarlamaanada igat waxaan hogaaminayay guddoomiye mahad cabdulla cawad sharcigan barigii bartamaha afrika ciidamada in loo soo ku jiray sameyntiisa ayay xilligaas barsakiisa inuu ku jiray mahad cabdulla cawadna waa fadhiya waana malaynayaa marka nimiyo waxaa lagugu leeyahay iwa horu socodka ah aynu kala saarno waxaa lagugu leeyahay dowladaha bariga bartamaha afrika dhanna deen iskooda leh waxa aad adugu socotana inaad east africa gaadhaan rabtaaba adduunka shalay adiga soomaalinimo aad xukumeysa inaad gaadhaan rabtaa sooma marka nimayahow sharcigan yaanan la siyaasadaynin waa anigu fikirkayga broseska sharcigan ee golaha wasiirada soo maray maxaa ku qaldan muxuu ku saxan yahay meesha aan ka eegno horay dalka ha u socdo dadka soomaalida hore u socdaan ajandahuna waa waxa weeyaan waa sharcigaas keliya aan ka hadalno marka guddoomiye adoo sharaf leh oo qiimihi karaamo leh waad ku mahadsan tahay codka ay siiseen aniguse nimayahow xeerosaadkeena wuxuu qabaa in tem lagu hadlo isla xisaabtanna baarlamaanka uu yimaado horta yaala la xisaabtamaya baarlamaanka laftigiisa waa guddoom guddoomkii haddii wax loo sheegay waa seexanaya maxbay cunay nimanku anugu waan garan lahay marka nimanyo waxaad ii sheegayaa guddoomiye haddiidin biritola ugu sokaysa waa maalin axada albaabada noo xir isla xisaabtan waay u yeer mafahantay si fiican noo soo bar oo xataa waa ogolnahay dharbaaxiya kabaan soo dhacnay laakiin guddoomiye waa ku baryaa arrinkan yaa kala labaleben qolaan gaar ka arka iyo qolaan hebelo gaar ka waaba ku didan yihiin inay ku arkeen baarlamaanka ka dhex keen baarlamaanka guddoomiye waa ku baryaa beri axadan nooga dhig sharcigan namaya waa la sii daayay ciidamada soomaalinimaa horumar gaadhaan wasiir soo dhowo